maayirka magaalada boorama maxamed xuseen meedane oo uu heliyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal dr mustafa muumin gelle ayaa waxa uu dhaqaaqeen dhabada kor loogu qaadayo horumarka kaabayaasha adeegyada caafimaadka iyo wacyigelinta ka hortagga cudurrada ka dhasha nadaafad darada ee ka jira degmada boorama waxayna saaka kormeerro kala duwan ku soo mareen goobo xarumo caafimaad oo dayactir lagu sameynayo dhismayaalna loogu soo kordhiyey labada xarumood ee daryeela caafimaad oo ku kala yaala caafadaha sheekh cismaan iyo sheekh axmed salaan ayaa waxay ujeedada kormeerkooda waxa ka hadlay maayirka boorama iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale oo socdaalkooda ku ehelinayay waxana ay sheegeen dowladda hoose degmada boorama ayaa waxay ka fulinaysaa dayactir xanaanooyinka qoorgaab iyo sheekh cismaan hadda waxaan ku sugannahay xanaanada qoorgaab taasoo laga fulinaya dayactir aada u ballaadhan oo kow ka yahay jiinkadda xanaanada oo biyaha soo sii deynaysa oo gebigeedaba wixii biyaha soo sii deynaya laga bedelay laba qolalka ka kooban tahay xanaanada waxaa la dhigay marmar marka hore marmar ma lahayn waxaana laga bedelay ceiling boardkii ama belefoonkii ku xidhnaa dadka wasaaradda iyo maarata iyo dowladda hoosena aada iyo aada bay noo gacansiiyeen wasaaraduna maalin dhaaf way naga waraysa way dul joogtaa sidii ay maarata waxaanu qabananiyo kolba wixii laga shaqaynayo kuwa kalena waa horaa loo dhameeyo oo loo dayactiray waxaan leenahay oon leenahay muxuu ahaa maayirka waxaa ku hadhay sheedeer lacagteedii oo 15,000 lacagtaana inaad bixiso waxaana lagu lahaa maayirkii hore muxuu ahaayeen muxuu ahaa saleebaan ayaa lagu lahaa lacagtaa oo ka hadhay uu bixin waayey iminkana waxaa bixinaya oo iminka nagala wareegay oo aan bixinayaa yidhi maayirkani insha allahu kariim allah kugu asturo haddii kor loo qaado wacyiga caafimaadka ee bulshada waxa weeyaan wax badan baa iska bedelaya waxayna tallaabooyinkan ay ka mid yihiin tallaabooyinka lagu dabargooynayo ama lagu horjoogsanayo dhibaatooyinka noocaas ah ee bulshadeena iminka baryaan dambe soo wajahay waxaan runtii aan dadka u diraynaa oon runtii ka wacyigelinaynaa haddii ay bahda caafimaadku mar kasta u heelan tahay inay iniga wacyigeliso waxyaabaha keenaya nadaafadarada iyo nadaafadaradu dhibaatooyinka ay keenayso inay dadkuna bulshaduna ay u dhega nuglaato waxa loo sheegayo oo ah nadaafadarada waxyaabaha ka yimaada in layskaga hortago oo had iyo jeer dadku ay u soo jeedaan run ahaantii maanta waan faanayaayo mar haddii aan ummaddaydii u shaqaynayo oon qaybta caafimaadkana ka shaqaynayo oo kormeerka maantaan soo sameeyey waa howlmaalmeedkaygii shaqo waxaanan wax ka qabanaynaa laba MCH kii sheekh cismaan iyo ka qoorgaabeed iyo garoonkii hawshiisu socoto iskuulladii marka saddexdaas sistamba waa qaybihii baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee ummaddu u baahnayd hadday tahay waxbarashadii hadday tahay caafimaadkii hadday tahay isboortigii saddexdiiba inaan ka jawaabnaana waa waajibaadna saaran laakiin cidda uu dhibaya waa nasiib darro ee mas-uuliyiintii weliba degmada ah hore u ahaan jiray axmed deriya ciltire warbaahinta SBS magaalada boorama